halkan markii aan imi ballan baa qaada waxaan qaaday inaan shaqada dardar geliyo, dib u habeeyo, horumariyo. Guud ahaan wasaaradda ballantaasaan u qaaday, ballan khaasa waxaan u qaada qolada wargeyska oo qorayaashu ay ku jiraan Cusmaan iyo Gabeyre iyo odayaasha kale, inaan qaybtan wargeysyada dib u noolayn doono. Ballantii koowaad waxay noqotay horta culayskii isa saaraa inaan kala qaado, dabadeedna culayska markaan kala qaado ay noqoto agaasin madax bannaan oo shaqadiisii qabsanaya oo xafiisyadiisii leh oo shaqaalihiisii leh oo maamulkiisa wax soo saarkiisa markaa bato. Guud ahaan laba tiyori baa dunida jira oo ah shaqadu ma in laysa saarsaare ku fiican tahay mise in la kala qaadqaado. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxa fiican inta laysa saarsaaro qof madax looga dhigo, laakiin waxaa arrintaa caddeeyey qolada Chinese-ka warshadda waxay geliyaan 10,000 oo qof, dadna wax soo saarkii baa bata oo kuwa dunida ku qabsaday. Wadada la dhisayo waxaa la gelinayaa intii la helo, haddaad dad badan haysato sababaad soo dul saarsaartaa ma jirto. Waxaa kaloo la ogaaday markaad shaqada daadajiso inay qurux badan tahay. Nin baa maalin iigu sheekeynayay, maalin ogeyda wuxuu yidhi 2016-kii baa wax laga dhigay 14-kii wasaaradda batroolka la sameeyey. Wasaaradda batroolku xafiis ma lahayn, waraaqo ma lahayn, ma jirin, dadnoona lala yaabay buu yidhi. Marka tiimkii wasaaradda ugu horreeyey buu shok baa dadka ku dhacay, war meel cidlaa baa laydinku la gooyey. 6 bilood kadib waxay noqotay wasaaradda laysku dilay qof walba yidhaahdo wasaaradda batroolka igu qoran. Markii horena waa lala yaaban, wax lalaa niman lala gooyey oo meel cidlaa afka loo saaray weeye. Haddii aan la magacaabi lahaynna wasaarad ma noqoteen. Wasaaradaha waxaa kuwan dee ma aqaan B iyo C iyo A iyo wax yidhaahdaan. Wasaarad B ma jirtee, waa shaqada uune. Shaqadu ba A iyo B iyo C kala leh. Jabuuti wasaaradda ugu qiimaha badan ee eeda loo yaqaano waa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo la isku dilaaba. Marka waa dadka jooga uun wasaaraddu maaha. Marka wasaaradaha hadda ugu badan ee la yidhaahdo la hadalhaya ka mid tahay, markii horena waa lala yaabsan. Waxaan uga jeedaa maanta waaxda qoraalada iyo wargeysyadu waxay ku hoos noqonayaan Soona. Soona waxaan rabnaa inay dalka oo dhan hogaamiso, malaayiinta Soomaaliyeed oo dhan inay quudiso oo warka ku quudisaan rabnaa. Ma rabno inay ku mashquusho qoraal iyo wargeys iyo howlo kale iyo magasiin, laakiin waxaan rabnaa inay dunida iyadu noqoto sida AFP iyo Reuters iyo Association Press iyo wakaaladda Anadol iyo wakaaladda wararka dunida inay la jaan qaadaan. Doonayna casriyeyno, horumarino, qalabayno. Sidoo kale sidoo Agaasimo Naasir sheegay, dunida magaalo dhan oon hal wargeys ka soo bixin oo caasimada waaba ceebta dunida wey, ceeb bayna haysataa. Adanu inaad dareemaysaan Nairobi waxaa ka soo baxa magasiin iska oo keliya 7 iskada joornaalada caadiga ah, newspaperka caadiga iskada, magasiin iska Nairobi ka soo baxa waa 7 xabadood wiki. Yani ummaddu warka la dhagaystaa wuu ku dhaafayaa, warka elektroniga loo akhriyaana markaasuu ku dhaafayaa, laakiin warka joornaalka ku qoran dukaanku oolaya bil, 2 bilood, sanad, 10 sano kadib ayaa dib u akhraysaa warkii. Waxaasuu qiimo leeyahay wixii la qoro ayaa qurumahaday, muxuu hadal qiimo leeyahay horaa loo yidhi. Hadalku qiimo ma laha, laakiin waxa qoran baa waara oo kaydka gala. That's why waan doonayaa inaan xoogga u saaro inaan wax qorno, artikalo fiican la qoro, dadku akhriyaan. Waxaan rabnaa markaa rebranding inaan ku sameyno joornaalkeena. Sidoo Agaasimo sheegay, waxaan ku soconaa inuu maalinle noqdo, lifaaqyo kale raacaan, mid Ingiliishi raaco mustaqbalka, inuu wargeys Ingiliishi raaco oo dadka dadna English speakerska, waxay nala jooga dad badan oo hadda luqadaha kale akhriya, waliba Ingiliishka akhriya. Waxay u baahan yihiin warka dalka inay helaan. Halkay ka helayaan marka warka? Waxa laga yaabaa in intaasoo kun oo ajnabi joogaan ama safaarada ka shaqeeyaan ama hay'ada ka shaqeeyaan, hal waxo ay dalka ka akhriyaan ma haystaan. Waa wax yaroo lasoo tarjumo oo meelaha loo keeno. Marka waxaan rabnaa dadka inagu inaynu hogaamino warka ay helayaan, waynu inagu liid ka noqono. Sababtaasaan u sameynay, sababtaasaan rabnaa inaan u gelino howl weyn. Madbacadda qaranka waxaan usoo nooleynaynaa inay noqoto madbacadda daabacaysa bugaagta, wargeysyada iyo magasiinada. Guulsh baan inoo muuqata, inkastoo waqtigu nagu yaryahay sidaan horeba u sheegay, but we are trying our best
inaynu hore u socono wargeyska. Waxaan rabnaa inuu noqdo wargeys nashaad ah oo hadda diyaaradaha meel walba ay tagaan, diyaarado magaalo walba ay tagaan, maalintii 60-70 diyaaradood baa kaca. Hadda intuba qaadaan mid Xudur geeyo, mid Doolo geeyo, mid Gaalkacyo geeyo, mid Hargeysa geeyo, mid Boosaaso geeyo, fariintii halkan lagu qoray meel walba way tagaysaa. Aragtidii halkan lagu qoray qof bay saameynaysaa, waxa qorani dadka way saameeyaan. xog khaldan uu hayeyna mid saxsan oo ka saxsan buu helayaa. Waan u mahadcelinayaa dadkii u soo dhabaradeegay shaqadan, duruufaada kusoo shaqeeyey, oo ugu horeeyo qoraa cismaan oo gabaadire odayaashoo dhan halgamayaal wey. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa agtooda inuu xasanaad iyo wanaag ka siiyo, wanaaggii badnaa ay dadka u sheegayeen ay qorayeen, nabadda iyo midnimada iyo horumarka ay ka shaqaynayeen. Qofka wargeyska qoraya wanaagunbuu ka shaqaynaya, hal xumaane kuma qora, waxaan wanaag ahayna kuma qora, iyo dad isu soo dhawaan. Ilaahay ajarkiina dayici maayo. Ina allah laa yudiicu ajra almuxsiniin, ma dayaco rabbi subxaana watacaala ajarka dadka samaha fala. Samaha waxaa ka mid a dadka inaad wax fiican farto. Imaadatu adaa can idariiq, qodaxaad ka qaado wadadaa ka mid a ixsaanka iyo wanaaga, dee nabadaad ku baaqdayna iyo wanaagna hadalkiisa wada. Ilaahay ajarkiina dayici maayo, dalkiinuna idin ilaawi maayo, iyo dowladiinu. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wargeyska sidaan u sheegay agaasimo ifraax. Waxaan ugu talagalay energizing inay dib u nooleyso. Maalintan soo galay hal meel baa lagu wada shaqaynayay. Wargeysku meel yar buu lahaa, jaam baa ka jiray, nafis ma jirin, xaaladdu ma yara qurux badnay. Laba bilood kadib waxaan rabaa inaan arko xarunta wargeyska iyo qoraalada oo nooc kale weeg. Haddaan intaa ka tago marka xilligu naga dhammaado, wax macnaale baan ka tegayaa oo aan salaada mustaqbalkii waxbaad ka samaysay iyo wixii aan gabeero u ballanqaaday oo aan fuliyey runtii ayaan dareemayaa. Sababtaas aan usoo xushay qof habeen iyo maalin raba inuu shaqeeyo, oo waxaanan rabo fishinka aragtida igu jirta inuu ka shaqaduba waa intaa. Qofkaad shaqada u daraynaysaa maaha inaad isku qabiil tihiin, maaha inaad walaalo tihiin, maaha inaad u eexanayso shaqadan yaa qaban kara, TV-ga yaa qaban kara, aragti baan lahayn waxaasan rabaa inaan qabto qof yaa kula qaban kara. Wuxuu shaqadu waa intaa. Tiim badan baa jira wasaaradda oo shaqo badan iyaguna qabto aan la hilmaami karin. Xeerku waa un wuxuu ka wakiil yahay un aragtidaa guud ee dowladda iyo wasiirka. Wargeyska waabwaanintii kalena waa kala tashaday, ragga kalena waa taladii waa la wadwadaa. Waxaan rabaa inaan magaca ka bedelno, waan dalka wax ku darno, dalku waa dalkeenii laakiin waan wax ku darno. Marka waxaan ka yara badin weynay shubaa isna saaka ila hadlayaa, waan shubo ilayska dalka, ilayska dalka. Wargeysku waa dalkii, laakiin wuxuu noqonayaa ilayskii iftiinka u siday dalka ee fariintiisa siday. Marka markuu qofka ajnabiga akhriyo, ilayskii dalku akhriya, ama qofka soomaaliga ama qofka tuulada jooga, waxaa soo gaadhaya iftiinkii iyo ilayskii dalkiisa si uu u galo qalbigiisa oo ugu xasilo nabadda, horumarka iyo dawladnimada aynu doonayno inaynu xaqiijino sannadaha soo socda. Mar saddexaad waydiin mahadcelinayaa.